warsaxaafadeed kasoo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul comedy uu soo gaaray xafiiska warqabad ka muuqbahaya caalamiga badda cast 140 ayaa waxa uu ahaa wareegta madaxweyne oo xilka qaadis magacaabis iyo isku bedel uu ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddiisa ahayd waxaana u dhignay wareegtadu sida tan markaan arkay buuxda dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 90aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markaan ku qancay buuxda inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkani markaan sameeyey buur la tashi ballaaran waxaan waamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran Admiral Guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Mustafa Gudane Cali Bile agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Cabdirashiid Xuseen Cabdalla Gargaar gudoomiyaha gobolka Sool Amaal Cabdi Xasan gudoomiye ku xigeenka hay'adda dhowrista tayada in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintani u beddelo xilalka tan wareegtada ee madaxweynuhu waxa uu ku sheegay laga bilaabo taariikhda maanta inuu mas-uuliyiintani u beddeli doono xilalka tan Admiral Guute Cabdi Xirsi Ducaale la taliyaha madaxweynaha ee maamulka iyo amniga badda Dr. Cismaan Xuseen Warsame Cabdi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ujeeddada xilka qaadista ku socota mudane Cali Maxamed Cali Nuur agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta loo weysiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta sidaas la socotay xilka qaranka iyo sunniyiisa tahay inuu meerto noqdo loona dhiibo hadba cidii la hanan karta xilkaasi sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qodo xilkaad haysay gudoomiyaha gobolka Sool haddaba waxaan rajaynayaa guuri madaxweynaha Soomaaliland inaad si niyadsami xilkaasi ugu wareejiso mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdalla Gargaar oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi sidoo kale waxaan farayaa guuri madaxweynaha Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu xilkaasi u kala wareejiyo labada mas-uul sida ugu dhaqsiyaha badan warsaxaafadeedkan uu ku soo xixnaa mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo gaaray xafiiska warqabadka ee muqbahiyaha caalamiga badda cast 140 TV oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal muqbahiyaha caalamiga badda cast 140 TV magaalada Hargeysa